بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. المدشن ما أنتان شوقنو المدحضة هير قبل هل كان فردده يوم مدحضة غميت كي أضياشة بل يرضي هوينك ورباهنت dhammaantii marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka aad baan saaka ugu faraxsanahay inaan kaan barwaaqo oo aad moodo in mustaqbal ka soo jeedo halkan aan maanta aan xafladan la joogo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaa kaloo aan mahad celinaynaa isaga halkan aan mahad gaara kolley shaksiyan u celinayaa Sultan Farxaan iyo raggii la midka ahaa nin keliya oo keligii wax qaban karaa ma jire. Hoggaanka uunba aan deg la wada qaban karine Sultan Farxaan iyo ciddii kale taageeraysay hawshan iyo wax ka qabadkii deegaankii ugu horreeyay halkan asagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sultaanku waa dadaalisay runtii ah. Telefoon iyo leefba waa noogu imanayay isagoo aad iyo aad ugu sacayay ugu dadaalaya xaafadaasi sidii deegaan rasmi ah u noqon lahayd, layd u heli lahayd, biyo u heli lahayd, adeegyada bulshada wixii loo baahan yahay loo heli lahaa. Saaka waxaan arkay masaajid halkan oo sida runtii masaajid aad u qurux badan. Waxyaabaha idin qabsoomay uu aad ugu dadaaliyay Sultaanku waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Markaan xafladda ka baxnana Sultaan masaajidka iyo biyaha iyo leerka iyo xaafadda intaa laga qabtay indhiqishaan ku sii fidoona insha Allah. intaa kadib saaka qaranka saaka xiluma hayo laakiin tii shaqsiga waa saaran iyo tii odaynimo waana la kala dumaalayaa mas-uuliyadda qaranka waana bacid baa haysa ciddaa haysaana waxay la soo baxdo ayuun bay leedahay. intii aanu xilka haynay waxaan isle xaafadan sidaa la sheegay waan u dadaalay. Hadday tahay biyihii hore ee booyadu keenaysay, hadday tahay muxuu ahaa biyaha lasoo jiiday, waa halkaa la keenay kulli aniga iyo anigii isiduwa hawl naga gaadhay. Sida runtii aad aan ugu dadaalay in biyahaas halkaa yimaadaan hay-adda Oxfam ay kharashka bixinaysay, anaguna aan fulinaynay hirgelinaynay. waxaaba waxaa ka fiican in laabtaadu ay u bannaan tahay oo aad laabta ku hayso. Wixii aanu qabannay umaanaan arkaynin, wax aanu ku faanayno umaanaan arkaynin, laakiin mas-uuliyadna saaran wey. Mas-uuliyadna saareed oo Ilaahay na saareed oo nalaka xisaabtamayo ayay ahayd taasaan wax ka mid a aanu gudanayn. Sidaa isugu duuban tihiinna waa sidaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax lagaga helo ee bani aadamkiisana wax lagaga helo. waayo dadku hadduu yahay dad kale ta faraaruusan oo kala tegey oo aan maaragtay jamacooda ayaa xagga Ilaahayna xitaa wax kaaga jaraya oo ducada jamaca lagu ducaystaa iyo ducada xitaa fardiga lagu ducaystaa waa kala miisaan badan tahay. taasna waa ku mahadsantihiin idinkoo isku duuban inaa xaqiina wixii aa xaq u leedihiin aad dowlad iyo hay-adaba ka duwanaysaan. ciddii maanta Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda iyo xilka idinku dhiibayna ayaguna kulley dee wixii ay ka geystaan baahiyihiin ayagana way u suntanaanaysa. qaranku waa hanti la wada leeyahay. waa arkayseeno maalintii dhaweyd doorashadii afhayeenada golaha wakiilada waa arkayseen sida
ama raga ku soo baxay waa u jeedeen waa hanti la wada leeyahay mas'uuliyadda qaranku maalin banan baxay laakiin waxa lagu kala duwan yahay cidda maalinta ilaahay subxaanahu watacaala gacanta u geliya say u isticmaasho saaxiibkay cabdirasaaq khaliif axmed dowder aniguna saaxiib ahayn oo culimmad ahaayo mararka qaarkoodna aan isku xeraan ahayn dadku way hambalyeynayeen anigu ma hambalyeyne hambalyo ma baahne duco u baahan yahay waayo xilku ciyaar maa xilku iminka bilii maalmaan kasii maqnaayo dhogor cusub baa iga soo baxay xilku ciyaar maa waliba xilka maanta afrika jooga ama somalilan jooga waa dab weyn laakiin nasiib darro haddana qofka shaqsiga siduu isticmaalo siduu isticmaalaaba iyo naaniisi ku raacaysa haddii sidaa ugu wadaa sidii maaragtay dee toosnada ay taarto horta si toosan oo wada toosan suurtagal ma aha in bini aadam laga helo wax wada toosan oo sidaa adigu aad doonaysa aad ka wada helayso lagama yaabo in bini aadam laga helo xikmad baa taa rido naasi waqaayatun laa tudrak qof kasta inaad raalli gelisaa oo qof kasta maamulkaaga iyo nidaamkaaga ku raalli noqda waa dhistan ama fogaan aan la gaari karin wey wax dhixi karaya maaha laakiin sadidu waa qaaribu in qofku waxoogaa soo yar dhadhaweeyo maalinba maamul baa jooga maamulkaa joogaa siduu dadka u isticmaalo awoodda u isticmaalo hantida iyo haagarta marba dhisida uu isticmaalo taasunba isaga u taala marka halka ugu sareysa iyo halka ugu hooseysa mas-uuliyadda qaranku waa kuwa laysku eegay maalinta aad gacanta ku dhigto inta badan waxaa laga yaaba marka iminka nidaamku isbedelo nidaamka cusub ee yimaadaa hawshiisuu leeyay intuu meesha la qabsanayo intuu maaragtay warqadii walba islamitana maxay ahayd uu ka shakeeyo inta hadduu doono wax kaga caloosha kaga jira uu ku foogan yahay waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dantan dadka iyo dalka inuu qofku ku foofo mas-uulkii meesha kaaga horeeyey iyo siduu meesha uga soo shaqeeyey waa wax kale sida adigu aad u shaqaynaysana waa kaarta adigu lagaa rabo inaad jeexato lagaa dad kii kaa horiye ku mashquusho oo hebel bay saaxiib ahaa iyo hebel bay isku meel ka soo jeedeen judhiba lagaa arko ama lagaa arko inaad xag u badinayso markiiba lagaa arko waxa ay ku bilaabanto halkaa marka u horeysa lagaa arko in baa lagaala soconay waxaana la fahmayaa waxaad iminka kugu dhashay inaan ahayn oo xore kuugu jiray inay ahaay tan maanta halka aynu joogno dadkuna subaor buu ku wada jiraa waxba uma kala qarsoona ka ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya waxba uma kala qarsoona qofkaad maanta meel u dirto ishaa lagu hayo anu maanta dee xil ma hayo laakiin dee inagoo aan xil hayna haddana nin kastoo maanta xil qaranka ka haya geedkii dhuurta ahaa baynu u fadhinaa halkaasaynu ku yeegin in axsantum lianfusikum haddii qofku nidaamkiisa iyo maamulkiisaba hagaajiyana waa loogu mahadnaqaya hadduu wax qalluuciyana waa in cudtum cudna qaranku waxyima laysku darsaday weeye qof gaaru leeyahay maaha waa xaymo laysku darsaday waa shirkad lagu heshiiyey dowladnimadu sideedaba waa shirkad lagu heshiiyey nin waliba xayn buu watay geerjirusoo intuu geel isku daro soo ma xirgeeyo haddana ha dhowto nin waliba hashiisa marka lasoo gudo ayuu maalaa xaymaha cidda markaa hogaanka waysa inay iskuwa dun baa laga doonay
laakiin haddii aad isku wadi weydo tobanka xaymood ee aad dariirisay saaka haddii aad isku wadi weydo oo shantaada halaad aad irmaan waraabsato oo u xuluulayso oo kuwii kale saaka geela kuu dirinay sidaa kuu eegayaan hadhowto xayntaada kugu filaan mayso. Ninka shanta halaadle ee ninka boqolka halaadle ku darsaday hadduu ka shanta halaadle saa'i doono oo hadhowto la kala socdo ninuu ku yar yahay ayuu ku yarayn doonaa. Waxaa la yidhi nin baa yidhi war geelashu way yareeyeen war ma ka haysaa shan halaad buu leeyahay. Nin boqol halaad uu maanta baa yidhi ninuu ku yar yahay ayuu ku yaraynayaa buu yidhi. Qarannimadu iyo dowladnimadu waa xaymaha la isku darsaday wey. Nimu uu ku yar yahay iyo nimu uu yar yahayna hasha waa la wada maalaya. In cadaalad markii bay ka muuqataa fiicanta. Qaranka ragna waa ku foogan yahay oo gacantu ku haya ragna halkaas uu ka eegaya. Laakiin chance baa la siinay qofka amsteelaatacashaanu jooga bergen mayerka waa lagu kacay shan sannadood baa dagaal igu soconay. Ragaa cusub maanta saaxiibka cabdirasaaq ah kuwa ka sokeeya ha ahal xilka idinka haya annaguna waa u gacan bannaannahay inaan waxa qabanaysaan iyo sa u wadaan aanu eegno dhuurtaan u fadhina. Idinkana ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baraya sida ay isugu duuban tihiin inuu ilaahay idinku warsaaqo. Dad nugul oo dan yara oo nugul oo bacadkaa loo soo saaray cid bay mas-uuliyad ku haya. Mas-uuliyiinta qarankuna maanta awooddoodu way koobantay. Sagaal sannood muddo ku dhowbaan xilka hayayo awooddan gacanta ku hayay iyo baahida degmada taalla way kala badantay. Idinka laftiin waxa laydinka baahan yahay xaafadda ugu qaylada yar baa ahayd ama aan weli telefishinta soo taagtay kolley anigu ma arag. Dowladdu wax ka sheegaysa ama mas-uuliyiinta wax ka sheegaysa. Dadku hadee jeer mar hadday sidan oo kale noqdaan ADBU waa istuhutuhmaan waxay saan tiina looma jeedin meheblaa ayaa loo wadaa. Ilaahay ka baryaya sidaa u edabsan tihiin in allana idinku arsaaqo. Intaa waxaan ku darayaa kaga baxaya iyadoo aanu xil hayno wixii aanu taray ku faanimay annagoo aan xil hayna wax waan tari karayna. Mid unbaa laydinka baahan yahay laydinka baahan waxa weeye wacaana jiilaale canba canu filbaa la yidhi xafiisyada iyo meelaha wax lagu tuhmayo hay-adaha iyo kuwa dowliga iyo kuwa madax bannaan iyo waraaqaha u qoraysaan iyo socodka aad u tegaysaan iyo ku yaraan waayo waxa meesha yaala iyo baahidu waa kala badantay. Markaasi aan inta badan qalinku idinka boodin ama laydin ilaawin waayna xafiisyada dowladda iyo kuwa hay-adahaba waayna cagta ku badisaan. Annaguna nabdigaan kusoo jeedin balsida annaga kadib balse aan noqotaan nabdigaan kusoo jeedinaayo idinkoo keliya maahe ay dhiibiyadii degmada burco kuwii annagu aanu habaynay iyo kuwii naga horreeyeyba. Waxaan ku soo xidhayaa nuux gaagaale ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay ayaa gabay tiri gabaygaasaan ku soo xidhaya weli inaan xilka qaranka iyo mas-uuliyadda qaranka iyo lixijacada qaranka weli inaan u soo jeedin oo xilkii aanu hayna aanay raacin
tan aan u soo dhibtoonay u soo halganay oo tacab nagaga jiro oo naftaydii ku jirto wuxuu yidhi afartuu nabruud ururiye inta hore iga dhaaf gabayge ee aniista xoodeed guree naylasha u beeday buu ayuun baa nasteex lay bidee waa u nasanayaay mabdigaan ka soo jeediyaa naasiga baday aad iyo aad baa u mahadsantihi maamuuska saakaana maamuusaysaan odayaal maamuuska xaafad ahaan iyo odayaal ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba saakaana xasuusateen waa raggii idinla soo shaqeeyey maamuusa ee aana xasuusateenna waanu idinku mahadnaqayna aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum.